waxaan rabaa inaan inuu kusoo dhaweeyo shirkan maanta aan ku furayno la wareegidda amniga qaranka guddigii si istaraatiijiya u hagi lahaa ama ka imow hay-adaha dowladda federaalka ama hay-adaha dowlad goboleedka. Waxaan ku dhawaaqnay guddigan, haddaad soo xasuusataan, sannadkii hore madaxweynaha hal mar buu wuxuu isugu yeeray prime ministerka, ra-iisul wasaaraha waa isagoo maaragtay bil una jira, xukuumadduna markaas cusub tahay, baa waxaa laysugu yeeray hay-adaha amniga qaranka ee heer dowlad federaal. Markaasaa go-aankii halkaas lagu qaatay in STP steering committee-ga la sameeyo. Marka ballanqaadkeeni ahaa inaan fulinta la wareegidda amniga Soomaaliya iyo diirranaanteena ah inaan waddankeena annaga dib ula wareegno, waxa weeyaan meeshaan ka hagi lahayn weyn. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leedahay in wasiirada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha, taliyaha xoogga, taliyaha booliiska iyo idinkoo dhan oo ka socda hay-adaha dalka ugu muhiimsan inaan halkan isugu nimaano, waxay ku tusaysaa yacnii not only rabitaan laakiin inaan rabno inaan waxaan ka dhabayno. Sidaa ogtihiin, cadowga waddankan uu leeyahay waa hal cadow, waa nimankaas la dhaho Al-Shabaab ama qolyaha xagjirka. Cadow kale oo Soomaalidu leedahay ma jiraan. Cadowgaas marka 10 sano ka hor siduu ahaa maaha maanta. Waxay wax ka bedeleen habkay u dagaalamayeen iyo hababkii ay farsamooyinka isticmaalayeen. Ma aha niman oo magaalooyin waaweyn inta haysta ciidanku aadayaan oo waa macnaha ku dhufo ka dhaqaaq cabsigelin, extortion ama baad lacag iyo wixii la mid. Marka waxaan idinka rabnaa inaad ku fakartaan mar walba qorshe markaa samaynaysaan ama wax implement garaynaysaan inaysan hal dhinac ahayn oo aan ahayn yacnii xoog uga saarid nimankaas baadistayaasha. Waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano. 14 sano gudahooda dowlooyina isbabedelay, waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskugu jira militariga, booliiska, nabadsugadii usluub. Waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno. Marka waxaan leeyahay siyaraysinina aqoon badan ay idinku jirta, waxaa way khubaro badan baad kaashin doontaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba idinku idinka warsuga. Labadan maalin waxaa la rabaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshayaalkii Soomaaliya horey u sameysay STP 1-kii, midkii review lagu sameeyay, concept of operationadii fara badan oo aada diyaariseen, iyo qorsha oo guud oo caalamka aan u diri karno. Aan leenahay Soomaaliya optionkana qaadatay, hana nagu taagano, yaan idinka sugayna. Waxaan wada ogsoonnahay waxaa la soo maray process aada u dheer oo ku aadan amnigeena ama doodaha amniga ee dalka Soomaaliya. Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo aada u waqti dheer qaadatay. Haddaan dib ugu laabano, waxaa jirtay mar laga hadlayay in la keeno ciidamada dalka oo loo doodayay oo aan u kaambeen garaynaynay oo aan codsanayna in loo keeno ciidamada. Sida wasiirku sheegay, Cabdisaciid waxay ahayd 14 sano ka hor. Caruurtii dhalatay xilligaas maanta waa ay qaan gaareen almost. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii tiimkii technical-ka ahaa ee ka shaqeynaya shaqadan, oo runtii meelo badan aan ka amaano haddana aan ku celinayo. Gaar ahaan aan aad u jeclaystay, inkastoo ay wada dadaalayeen saraakiishii dhalinyarada ahayd ee ka socotay ciidanka xoogga dalka, oo runtii aad u bogaadinayo. Taliye, waad ku mahadsantahay waxa soo saartay saraakiil waxgal ah
وزير كان وحنا كويري مركان بران كلان كذا غيب قالوا وحنا كويري ما ننفلي ننسى راكيل سيدا صور السنين عيدا كحوق ذلك الصومالي مثلا سيدا سلم إذا عيدا كبوريس كيس راكيل شيء سر كلا كسعتي هذا كلا دوين قارهان كو أمنية مرحبا بعد مرسد حد وايدن بقادرينا ما نام هرا لايدن سوى تجابي وحنا قمنا كرسوني بوحده أنا هوشة لايدن حل سهري ورنتي مج ميزانية معناها عاد كأبلاران أولى qaran keenna Soomaaliyeed inaad kari kareysaan inaad dib u habeyn ku sameeyaan dib u gis ku sameeyaan fulinteedina aad ku dhaqaaqdan sidaa loo socotaan waxa laga hadlayo waa abniga dalkana waxa sugi kara hay'adaha guud ahaan abniga u xilsaaran ama heer federaal ha ahaadaan ama heer state ha ahaadaan in ay ka gideysan yihiin hal aragti kale yihiin hal istaraatiijiye kale yihiin hal meelna ay wada socdaan waxaan islaayay marka kulankan maanta oo dib loogu eegayo qorshaha STB ga wuxuu sab u noqon doonaa midaynta iyo jeheynta dhamaan awoodaha aan haysan ta hadii ay dadana waxaan shaki ku jirin oo dawladda federaalka iyo isteediyadii ay si wada jir uga qayb qaataan hal dhinac loo jeheeyo in guul laga gaaro hadal Oh, hadal. Oh, ku hadal. Bishii oo dhan $7 oo kaliya. Ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.